horumarka iyo gudbida dugsiga. Dugsiyada way kala waxay u qaybsan yihiin laba xil dugsiyeed. Xilliga koowaad ee sanadka wuxuu bilaabmaa dhammaadka xagaaga bisha Agoosto, wuxuuna soconayaa ilaa bartamaha bisha January. Xilliga labaad wuxuu bilaabmaa dhammaadka January, wuxuuna soconayaa ilaa bilowga xagaaga bisha June. Xilli kasta waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo leh natiijooyin imtixaanka iyo natiijada fasalka ee arday kasta oo la soo gudbiyey kaarka warbixinta, sida ardayda iyo waalidiinta ay ula socdaan horumarka ilmaha. Dhammaadka xilli kasta, ardayda waxay badanaa la siiyaa imtixaano qoraal ah. Fasal kasta oo uu go'aaminayo qayb weyn oo ka mid ah darajadooda. Ugu dambeeya, leelyada fasalka, shaqada guriga iyo mashaariicda ayaa sidoo kale ah go'aaminta darajada ardayda. Isbeddelkani wuxuu la soconayaa darajada ardayda iyo macallinka. Macallimiinta qaarkood waxay ardayda siiyaan tijaabooyin iyo imtixaano dheeraad ah, qaar kalena waxay bixiyaan shaqo guriyeedyo iyo mashruucyo dheeraad ah. Kaarka warbixinta report cards. Kaarka warbixinta waa warbixin kooban oo ku saabsan natiijooyinka ardayda. Waxaa la siiyaa waalidiinta iyo ardayda dhammaadka rubac walba. Sida caadiga ah, heerka dhibcaha, magacyadooda iyo macnahooda guud ahaan waa 90 ilaa 100 waa A, aad buu u fiican yahay. 80 ilaa 85 B, fiican. 70 ilaa 79 waa C, ka gudubka dhibcaha. 60 ilaa 69 waa D, natiijo hooseysa. 60 boqolkiiba boqol wixii ka hooseeya waa F, ma gudbin.